وعلى حلك أيوت ياشو يتو بركو وعليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم مرتيك عليك سوق عليك الشوا عليها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتروح ويا إلهي بهدي ويا أنا كوب كور تبيه قادنا أو مين قال بطلنا ولا وحى هذي ما كان فينر كانوا عن صوت لا ولا وحى وير ونكسنيدي هذه أبغى أروح نكسنيد وزيرك إنفورميشن وياك فدي ما خويني وركوا درك بلوغ اللي محيها هاي نو بسوي وا وتعب مرة وحين دكوا صح يعرف يعمل ما خويني أوكي مركا وحوي يعني الواقع تقف جدا على يعرف عنك أنا واقع هالشيء يعرف إن وحوي يو الأركتين سيال سكوت حق على واركت meela aanu wili dawladdeedu aanay gaarin ayaa laga yimid boor la kamida baraba kamida oo wili aan maamul keenu gaarin dadkaas waxa uu yimaadaa wax weyn dawlad aanti baa arkay dawlad meena dawlad ka jirin nabadgelyo iman maayso ciyaarniyo iman maayso iyo tartan iman maayo shayadin baa keenay samarka power oo ka baxa power faadum maanta waxa aad ugu farxay dad badan oo dawladda Soomaaliland marka waraniyada uu soo deeyay inay imanka ogaadeen inay u baahan yihiin nidaam dawladeed igalki qabaalka ku batay dan yartiin iyo kala oo bala amala bala iskuula bala jaamacada ayay arkeen adduunka wal reer lagu tartan maaye lagu tartanaya cilmi bala u tartanaya adduunka aqoon baa sanad maanta ciyaartina ah parkin ay ku dhawaaqeen qabiilna waxay ka murqaati kacaysa xaalada dalkeenu mariyo qabiilka waxa wada waxa weeye waa madax aday madaxdu qabiil ka baa ay ka aagantahay shacab inuu ka aaganaana maga waxa inuu tusisaa inaynu qaranimadii aynu disinay aan hoos uga sii socono reer la tagiyo ayga waxa ogaatay reer inaan uu iskuul examine oo aanu garoon sameeyne tolaay qabiilna tisalkeenu waa inahay ayo doorashadii maalintii dhaweeyday daanay reer yabalay u rido reerii waa weyn baa tartamay tolayaa gaxabir iyo nisiyaan tolayaa sacad muse maxaynu ka macaashnay hadda maxaynu ka macaashnay fartayn uu qaniini doona ma ka macaashnay hadda wada qaniini sha ha iska jabinina takara ku footeenaysa insha Allah ta'ala ya waxa wax weyn nidaamka dawladnimada maanta haysano iyana nabadgelyada meelo badan baan laga haystaa nidaamku hadduu xumaado maamulku waa la bedelaa cod baa lagu bedelaa reerna lagu bedeli maayo xabadna lagu bedeli maayo waxaan jecelnahay insha Allah ta'ala inaanu haddaanu dalka nagu nimaado oo khayr noo leedahay khayr idinkana khayr leedahay dhalinyartiinu maanta dhalinyarta reer Soomaaliland waa dayacan tahay ma haysta garoomo ma haysato meel ku madalaashaan ma haystaan ma haystaan tiyaatar ma haystaan library ma haystaan meel ay ma fursad ka marmaan ma haystaan waxaan jecelahay inaan xoog badan dhalinyarada keenno laana waxa weeye wax mustaqbalka ummadaati waxaan doonaynaa inaan joogto ciyaartooyinka insha Allah ta'ala degmada kastaba ay garoon yeelato nidaam leh oo kaarbadki saaran yahay maanta hadda aragtay ninka ay ka tababaraha adduunka tabarayaasha inta tiinta joogan isna wal aragtaa surwaalka ka dhacaya waa tabarak waa bayraha baa weeye cid baan wax aan daryeelay baa weeye waxaan doonaa inaan daryeelno insha Allah ta'ala qabiilka id ka saarno oo ka soo baxnaan scientists niman mutacallimiina niman laboratory sameeya oo architects engineers dhaqtarina noqotaan baa doonaa insha Allah ta'ala marka waxa weeye dalkee wuxuu galiya maanta doorashadii dawladaha hoose iyo baarlamaanka uu galiya sida uu idin sheegay ninka ina ka meeyarka insha Allah meeyarka dalka waa soo celin doontaan dad aqoon leh doorta oo idu qabiil ku doorane aku doorataan wariye wax qabanaya wariye ood weyn hagaajinaya wariye dal meel kale laami ka dhigaya waxa ogaataan daan mareen ood weyn iyo qabiil way sinnaan jireen maanta qabiilay maxay iga hormartay waa wadada anigu waxaan garanayaa anoo yar baan tagay ood weyno habaryartay aan u tagay
waxay lahayd caran baay caran baa dukaama ku lahayd foogag bay lahayd an waxna reer xaaxibaan reer xaaxibaan roob wada ogtiin xaaxiban dariiqada reer xaaxiban reer abokorka ayaan nahay walaale bowta markaas saasaan ugu xidhnaa ood weyne waddadaa burco iyo hargeysa haddaan la dhisana ood weyne waxay ku soo noqon doontay maqaamkeedii hargeysiyo ood weyne way isku xidhnaan jireen reer ood weyne reer hargeysa ahayn reer burco may ahaan jirin maanta waa isolated baati wayna berbera ka soo wareegtaan waddadaa xoogga saara horumarka saara yaan biilku dibidiin degin yaan dibidiinii qabiilka waa inaynu fishan yeelataan qarannimo yeelataan waa inay isjeclaataan oo wax istartaan taasina wax ku noqonna walaal qabiil waxba ku noqon mayno waaay qabiil waxba ku noqon mayno yaanay basbaalin yaana been idiin sheegin tolay waxba ma tarto waxaan leeyahay insha allahu tacaala ka dambana waa qaadi doontaan kii qaada waa keenii kii qaada waa keenii waxaan leeyahay safar wanaagsan soo dhowaada reertaad mareenow waad iyo aad baa idiin hambalyaanayaa idinka tababarihiina iyo meeyarkiina iyo barasarkiina garka weynaa intaba insha allahu tacaala waa isgabaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.